iyadoo guud ahaanba gobollada Soomaaliland ay saaka si rasmiya uga bilaabmeen imtixaanada shahaadiga ah ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ayaa waxaa sidoo kale gobolka Gebiley waxaa si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo weliba fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada oo ay wehelinayaan maamulka gobolka iyo ka degmada Gebiley ayaa kormeero kala duwan ku soo maray goobaha imtixaanada shahaadigu ka socday. Waxaanu idin kulanay inaanu idin dhiirri gelinno, idinla tusnay inaanu idinla soconno oo aanaan ka maqnayn wasaaraddii waxbarashada, maayarkii, barasaadkii, gobolkii, ciidamadii, dadkii oo dhan. Waxaan rabnaa inaad si degan imtixaanka u gashaan. Qodobka u horreeya idinka rabaa waxa weeye magacaaga iyo rool nambarkaaga inaad ilaawdo. Haddaad ilaawdo maxaa dhacaya? imtixaankii baad gelin bay ka dhigantay hadhowna dee ohin iyo baroorba rabno qof walaba waxa horeeya qabataa waa magacaaga iyo roolo marka inaad qorto qaybta marlabaadkana waxa keliyad samaynaysaa waxa weeyaan imtixaanka intaa taqaana qor su-aalaha marka hore wada akhri waraaqahaaga tirso wada akhri dabeetana su-aashii aad garatay ka jawaab min 10 nambarkay doontaa kaga jirta liiskee markaa kadib bay ay u soo noqon doontaa haddii la yidhaahdo kuwa kalena khayr baan idin rajaynayaa ilaahay idin fudaydiyo insha allah waa la tartamayaa soo saa ugu ogidin dalka o dhan baa laga tartamayaa gobolkiina waxaa la rabaa inaa maxay u noqotaan maamulaha dugsiga hoose dhexe ee imaam shaafici ee magaalada gebiley ayaa isaguna ka hadlay goobtaasi maanta waa last tenki waa maalintii ugu dambeysay horta waxaan la leeyahay dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee magaaladeenna iyo inta tuulooyinka laga keenayba guul baan idin rajaynaynaa waa cabdirasaaq axmed hayaalilkacase star tv gobolka gebiley